بسم الله الرحمن الرحيم أبانا مليانا يا داليرا امتحانك قوليستي ماتا كورس كان أبا حيسا رقية دواربا وحانا مليانا يا واردك كسوة طبعي وحانا بوادينا يا سفارة هكان تايوان و أرضي يهريسي وحبراشاسي سو سيهوفين امتحانك وقاضي وملاكو tira kuma ka badan intay soo doonatay dadka iyo kooda qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsan yahay intaan ka laga helay sida wanaagsan ay u qaadeen oo aan uga mahadnaqaya waraa walaa hadda tiradu way yar tahay insha Allah qodon baa badan doonaa isaga oo mahadnaqayna anu maanta markii la yiri qolaha waxa tiisa wadaysa tagaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa ayaa waxaan xasuustay maalintii aan halkaas oo kale marayay dadka reer Hargeysa ee maraha da'da weyn dhadhaad ku jira sidoo kale dhadhaadka ah way garanayaan qabtii in xasar ku waa la garanayaa intii libaarta lagu madax ruuxayse inta kale meel garanayaa kulli ahmed siiciga qoladii warka ku sheegtay waa warkii maalinta horta maalintaas in Hargeysa ka baxay anigu siin oo kale aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa idinka iyo waalidka iyo qarankaba qoladaa Taiwan waan u mahadnaqayaa idin dardaari mayno maskaxdii bay ka muuqataa imtixaanka saa soo gasheen bay ka muuqataa duruufaha wax soo barateen oo fiicanan bay ka muuqataa haddii la eego duruufaha wax baratay annaga aad ka wanaagsanayd waayo annaga iskuulladeedu elementariga ilaa secondaryga waxay ahaayeen perfect ama dowladdu boorad ha ahaado ama abdayha ahaadee wuxuu ahaa sistemka tacliinta ardayga wax dhaafsan buu laakiin idinka wax laga yaabaa toban iskuul bedesheen oo kolba mid private gee ku kala gee waalidku iyo tabacay marka waxa loo bolanaa inaan mustaqbalka dalka wada nisno idinka u soo koraya waqti faham moodina waqti halkaan ma doontaan sanoo kala war dardaar doontaan qaar baan u soo gaar doontaa insha Allah anagoo baribe ina cigaar iyo noogan jireen anagoo siina iskuulada ah marka madax dalka noqotaa waryoon amud buu noo yimid soo barayn mustara marka soo insha Allah marka madax dalka noqotaa taan ka xisaabin reer Allah laakiin waxa soo noo halka si aan halka soo noo marka ina Britain soo noo badan laga yaabo waayo wasiirada ka qaad badan baad yar oo wax badan bay ka weeray ay ardayda 20 full scholarship haysta toban baa waad ka bixinaya Soomaa inta waalidku ka bixinayo tigidada dawladda ka bixinaysa tabar kale hadana tigidada ka bixin aad iyo aad baan idin habareynayaa mustaqbal fiican baad idin jeenayaa idinkii waalidka waa mahadsantihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.